macalimiinta dhakhaatiirta iyo ardayda gaar ahaanna waxaan u sii xusayaa qolooyinka soo dadaalay dadaalay waalidkood la soo dadaalay macalimiintii la soo dadaalay iyana nafsadooda dadaal badan keenay oo caaway qalin jabinaya iyakana waxaan leeyahay dadaalkiina allah idinkaga dhigo mid miro wanaagsan idiin dhala waxaan ka hadlaynaa waa aqoon caafimaad marka waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo ilaahay markuu koonkan abuuray ee uu xidiga abuuray ee uu qurax abuuray ee uu hawo abuuray ee uu dhagxan abuuray ee uu buuro abuuray ee uu xoolo abuuray ee uu dhir abuuray ee wax walba abuuray wuxuu abuuray qof bini aadam. Qofka bini aadamka ah wuxuu ku yidhi adiga ayaa iga wakiilah dunidaas, adiga ayaa macnaha khaliifkii dunidan ah. Wuxuu abuuray waxa ugu karaamo badnaa malaa'igta, malaa'igtiina amar wuxuu ku siiyey xur ma ahaan caabudis ma aha u sujuuda addoonkaas. Addoonka oo annaka aan ubadkiisii nahay waxaad garan kartaan ilaahigii abuuray qiimaha iyo qaayaha iyo xurmada uu siiyey intii laagta. Haddii dadkii ka farcamay ay yeesheen xirfado badan oo kala duwan, qolaa waxay noqotay caafimaadka. Qolada caafimaadku inta kale oo dhan waxay ka shaqeeyaan baahida addoonka ee maadiga ah bis, laakiin qolada caafimaadku ciddaa la xurmeeyey ayay u shaqeeyaan, toos u taabanayaan, toos ugu gargaarayaan, toos sir aanu cid bini aadam u sheegayn, laga yaaba xataa xaaskiisa ama odaygeeda aanu ogeyn, ayay addoonkaa kale ku aaminaysaa u sheegaysa ama ku arkaya. Cidda marka doonanaysa caafimaadku ma aha xirfad laga shaqaysta lacag maaha. Adduunkana buugta haddaad baartaan ka heli maysaan dhakhtarka adduunka ugu cilmi badan oo ku jira liiska tujaarta ku jira ma jiro. Cilmi kastana way leeyihiin. Kuwa ugu wanaagsana waa kuwa nolol wanaagsan gaara wey. Midaan waxba baran oo anba iyo taa qori aqoon ayuu Ilaahay siinayaa malaayiin hadduu doono. Sida awgeed xirfadan aad doorateen maskaxda gashada inaanay noloshiina inay ilaaliso si sharaf leh mooyaane, inaadan marna taajir ku noqon, inaadan lacag marka sim lacag aan ahaaneed aadan u fakarin maskaxda gasho. Ta labaad, ciddaa Ilaahay si u karaameeyey wax kasta oo aad u fidisid Ilaahay baad ugu dhowaanaysa. Ilaahay waayo ciddu jeclaaba jeclaatay adugu, ka kala gaari buu ka sameynayo, daar buu dhisayaayo yaa, laakiin adugu si toosa ayaad kurbadii uga qaadaysaa. Ilaahay baa ka qaadi karee addoonka, Ilaahay si u xirmay. Halka waxaa fadhiya hablo badan oo mustaqbalka addoommadaa la xurmeeyey oo cusub oo ooyaya oo dhalanaya ifka keenaya, cid kaloo keeni kartaa ma jira idinka mooya. Waxa weeye marka addoonkaasi wuxuu kaa mudan yahay kow, marka uu kuu soo gelayo kurbaa haysa,
xanuun baa haya, cabsi baa haya, aduuna ku arkaa ilaahay ka sokow cidda ka qaadi kari lahay. Adiga ayuu ku arkaa cidda ka qaadi lahay. Xiriirka idin dhex mara ee soo dhaweynta iyo qosolka iyo walaaltinimada leh waxaa dhici kara xanuunkii nus inuu kalsoonidu qaadayba xanuunkii nus inuu ka baxaa dhici karta. Ma aha shay dhagax ah oo aad dhagaxi qurqureysa maa qofkaana dareen buu leeyahay, waa ka duwan yahay wixii kaloo dhan. Dareen buu leeyahay. Marka taladeeda koowaad waxa weeye intaadan caafimaadkiisa gelin, caafimaadka ugu weyn waxa weeye inaad kasbatid kalsoonidiisa. Iga rumaysta qalliinka maskaxda markiina la barayay professorada ugu culculus, haddaanu qofku kalsooni qabin xataa ma qalan, waayo waxay aaminsan yihiin in gudihiisa reactionka ka dhacaya difaaciisu hoos u dhacayo markaanu kalsooni qabin. Marka waxa aan leeyahay waxa weeye addoonka ah, addoonka kale gacantiisa galay wuxuu idinku leeyahay raxmad, wuxuu kaloo idinku leeyahay sirtiisa. Waxbaad ka ogaanaysa adoo baariyaad wax keesh, isagaa wax kugu qarsaday. Cid bini aadama oo labadiina dhaafsiisan oo sheeko ahaan arrintaasu ay soo geli karto ma jirto xirfadda. Laakiin waxa kale oo dhan way ka sheekaystaan, dhagxantii iyo birihii daaraha iyo yaa way ka sheekaystaan. Marka waa inaad damiir leedahay, aad ogaatid wixii Ilaahay ugu ciseeyey sirtiisa inay gacantaada gashay. Haddii ogaada ciddaasi cadowgaa bay noqon kartaa, reerkaagii bay layn kartaa, aday ku naceb tahay yaa marna inaad u naxariisatid oo sirtiisa qarisid mooyaane marna lagama yaabo inaad sirtiisa dibadegiisa. Ta saddexaad waxa weeye inaadan been u sheegin. Oo beentu waa maxay? Waa been ku kici doonta qiimaha naftiisa iyo caafimaadkiisa. Haddaadan waxbaran, haddaadan dadaalin, haddaadan shaqada uu kaaga baahnaa aadan garanayn, faraha la gelin cid garanaysa u tilma. Cid garanaysa ceeb ma aha haddaad isdhaafisid oo tiraadid dhakhtar hebel u tahay. Maalin walbaba kumaan kun baan dhakhaatiir kale u diraa, ka lafaa aad, ka umulisa aad, ka aad. Sida awgeed ma aha cilmigu inuu qofku ku dhan yahay, ma inuunbaad ka taqaanaa. Intaad taqaanid u qabo wixii aadan garanayna isdhaaf. Tashanaadina waxa weeye inaad aamintid maalin walba halka aad joogtid inaan cilmi ku dhammaan. Shahaadaa caawa laydin siinayo. Haddaad u haysataan jaamacad inaad dhammayseen, bilowgii waxbarashada wey, waa bilowgii waxbarashada wey. Markaad dadaashidba tilaabaad kor u kaceysaa, waxaad ogaan doontaa ilaa xadka aad jaahi lahayd shalay. Markaad wax sii baratidba aqoon xumidii shalay ku haysatay ayaad sii baran doontaa. Dardaarankaygu waxa weeye marka intaan baararka iyo meelaha ka sheekaysan lahayn, qof bini aadama baa kuu imaan doono albaabka kaaga soo geli doone. Aqoontaha ka daalin, aqoontaha ka daalin, aqoontaha ka daalin. Taa haddaan kaga tago hadday tahay ethicska, maxaa ethicska ka mid a? Macnaha waataan sheegaya sirta keliya maa aan ka soo qabo umulisada ugu dhib badan iyadaa dee mogta ethicsku si fiican ugu muuqan karaaye. Inantii oo xanuunsan baa la keenay, meeshii baa la keenay, xaggaas ayadee saaxibteed ku sheekaysanaya yaa hebla maxaad aragta yaa dalkeenna waad cusub tihiine. Waxaad ku arki doontaan caruur aan dunida meel ay ka dhacdi jirin oo ama umushii wax ku noqday ama iyakoo yar oo ilmaa wax noqday. Maxaa ogsijinka ku dhajiyey? Maxaa daba keenkan xumeeyey?
maxaa dhaqtarkii loogu yeeray? Dhaqtarkiina waa soo socdaa buu yiri, waa ethics. Yala, waan soo socdaa. Haddana ogaada naf bini aadam waxaa ka daran ilmahaasi inuu dhintaa ka qiimo badan caruurta ay haystaan markaad aragto hooyooyinka qaarkood oo ifi aakhira bay ku seegeen, oon ka kacayn, oon ka soconayn, oon ka hadlayn, oo aan nolosha dhambe ay ku cadaabeentay. Maxay dhibtaas u mutaysatay? Dhakhtar yeele waan soo socdaa, ama inan tiri sheeke halkan ku haysatay oo walaashay maart kale la sheekaysanaysa. Waa mas-uuliyad dhib badan, laakiin maxay leedahay? Waa mas-uuliyad farax badan, waayo shaqo kastood caafimaadka qabatay qofka hadduu kulanaado waad farxaysa. Marka farax miiran bay nolosha, noloshaada kun farax iyo hal milyan oo farax ayaa ku hor yaala dhib kasta ahaatee. Ku talagala waa mas-uuliyadda qura, adoo gurigaagii hurda, adoo maantoo dhan soo shaqeeyey, adoo daalan, adoo aad u daalan oo hurdo u dhacay, haddii lagu yeero waxay ku faraysaa baahida lagugu yeeray ka kac fadhiga oo tag. Waayo qofkii la karaameeyey ayaa miiska kuu saaray, qallinkiisu kuu saarayan, wixiisu kuu saaray. Waxaa kaloo etiska ka mid ah xiriirka ka dhexeeya dadkan wada shaqeynaya. Dhakhtarka xaqiiqdii inaanu waxba qaban karin haddaanu haysan inan ama inan neersina oo garab taagan oo xariif. Marar badan iyadaaba ka aqoon badan dhakhtarka runta markaan idinsho oo u qabato u toosisa maarata wacdo. Haddaanu haysan shaybaarka uu dirsaday kanaaci qabtaa buu isiri, kanaacu dirsaday hadduu la yidhaahdo ma qabto, isagu halkiiba cilmigiisa ku istaagay, ma qabtadi unbuu raacaya, waana qaba qofku xanuunkii kanaacada, waayo shaybaaristaan wanaagsan in baa gacanta ku dhigay. Yaa haddaanu haysan markuu jeexayo inan ama inan u dhiibaysa birta lagu qalayo tan lagu kala baxalinayo, waxba ma samayn karo. Waxaa nasiib daraa oo dalkeenna aad iyo aad u nasiib daraa in dhakhtarka waaniga kuule tujaar maaha, laakiin lacagta inteeda badan isagu qaato, kuwan aan waxba siin baa nasiib daraa maaha. Yaa waxaan ka hadlayaa waxaan weeyaan halka haddaan ku joojiyo etiksko fara badan ka garan kartaan damiirka iyo shaqadeennu sida ayay maaragtay xiriir weyn u wada leeyihiin. Waxaan u gudbayaa waa maxay caafimaadku? Caafimaadkan waa maxay? Caafimaadku ma waxaa weeye TB ma qabo caafimaad miya? Xanuun hebel ma qabo ma caafimaad baa? Maya. Caafimaadku waxa weeye macnaha wanaagga qofku naftiisu si wada buuxda ugu wada noosha. Haddii hurdadu ku xun tahay caafimaad darro wey. Hadduu baqayo cabsi uu baqayo ama dowlad baas allah ku ibtilaya ama balaayo kale, hadduu baqayo waa caafimaad darro wey. Hadday cuntadu ku xun tahay oo cuntada uu cunaya ay ku yar tahay ama waa caafimaad darro wey. Haddii biyaha uu cabaya aanay biyo haysan ama aanay nadiif ahayn waa caafimaad darro wey. Haddii markaa ogaada qofka bini aadamka ahi waa shaqada xukuumaddu wada qabanayso dhan ayuu u baahan yahay qofka bini aadamka. Haddii waddada taraafigga xun tahay oo waddadu godad tahay, bal qiyaasa sanadkaas inta qof oo lug jabtay oo dhabar jabay oo il jabay oo dhintay oo ummadda kusoo darsamaya caafimaad darro kusoo baxay. Adduunka wuu bedelay qaabkii loo maamulayo caafimaadka. Haddii markii hore loo maamuli jiray wasaaradda caafimaadka ayaa caafimaadka shaqo ku leh, fakerkaas wuxuu ahaa fakerkii ahaa xanuun ma qabo. Laakiin maanta waxaa loo bedelay wasaaradaha oo dhammi inay qof u wada shaqeynayaan cuntadiisii, aqoontiisii, biyihiisii,
wadadiisii nabadgelyadiisii marka wasaaradihii oo dhan baa la isku xiray si ay caafimaadka dalka dadkaas dadka degan ay u wada qaataan isku dariiq iyo isku istaraatiiji u wada qaataan intersectoral collaboration ayaa la sameeyey maalin maalin baa waxaa la weydiiyey siyaasad maantane waxaa laygu yiri dhakhtar baa tahay maxaad ku falaysaa siyaasad waxaa ii soo baxay dhakhtarka dhakhtarka ugu fiicani qof buu arkayaa haddana qof labaad buu arkayaa haddana qof saddexaad ba maanta 15 markuu eego madaxa xanuun iyo lacag fiicanna waa ka qaatay waa kala tagay laakiin madaxweynuhu hadduu biyaha oo keliya hagaajiyo wax kaleba haddaanu hagaajin dadka hadduu biyaha ka aqabtiro biyo nadiifa siiyo malaayiin xanuun ayuu saaxadda ka saar labada dhakhtar kee weyn marka madaxweynedhakhtar marka dhakhtarka dhabta ahi oo runta ahi ee ummadda waa hoggaankooda wey waa hoggaanka ayaa hadda aan ka soo qaban jaamacad baa waxay soo saartay intaasoo neersan mid kalena waxay soo saartay intaasoo neersan mid kalena waxay soo saartay intaasoo neersan raashinkaba waxaa la eegaa suuqa baahida taallaha imisee qaadi karta imisaa haddaan keeno 10 markaba sonkora oo dadkiiba ay ka badan yihiin sonkorta ayaa iibsanaya cidna haddii jaamacad walba ay soo saarto 2000 oo neersan ah oo mid yaa xaggee shaqo ka heliyaan marka cilmigii bartee la dadaal laakiin shaqo xaggee bay ka heliyaan dadka waa mas-uuliyadda madaxweynaha iyo wasaaradihiisa xukuumadda inay jaheeyaan baahi kasta ee uu dalku qabo baahi kasta ee uu dalku qabo in lagu jaangooyo yaa waxa markaa dalkeennu uu u baahan yahay in lagu jaangooyo oo la yidhaahdo waxaan maantaynta u baahannahay dhakhtarka keliyaha qala waayo dalku ma laha waxaan u baahanna oo la diro waxaan u baahannahay maxaan dhahaa dhakhtarka ma lihin maqaarka hadda magaalada haddaad tagtay burco waxaan u malinayaa xabba dhakhtar maqaarka ay ma joogto waxaa dhici kara 50 dhakhtarna jaamacada inay ka soo baxaan waa jaangooyintii baa maqan baan ka hadlayaa kala diri lahayd maaragtay dadkan oo kala habeyn lahayd oo kala hagaajin lahayd marka jaamacaduhu taasna waxaan ka waday caafimaadka inaad u aragtaan inaanu ahayn xanuun hebel kaneeca la daweyna inaanu ahayn ee uu yahay ummad dhan caafimaadkeed xaqiiqdii markaan idiin sheego caafimaadku labau kala baxaa midu waxa weeye curative baa layidhaha macnaha waxa weeye waa dhakhaatiirta waa kuwa wax daweynaya wax umulinaya wax yaa qolo kalena waxa weeye qolada kahortaga 1001 jeer dhakhaatiirta dhabta ahi waa kuwa kahortagay waayo hadday kanacadiba ciribtireen maxaad daweynaysaa adu hadday kanacadiba ay yaa hadday tallaalkiiba ku ciribtireen xanuunadii maxaan dhahaa booliya iyo magaciisiga iyo wixii marka iyada laftigeedu waa qorshaha dalku uu baahan yahay oo ah maxaan maantayto qorsho siyaasadda caafimaad xaggee baan u soconnaa maxaan doonaynaa maxaan horumarinaa maxaan dib u dhignaa maxaan yeelnaa haddaan halkaa marka soo saaro waanadayda koowaad waxa weeye haddaan ka soo qabanno sheybaaraa ka soo baxa sheybaaradi waa batan waa nursingaan sheegay oo kale aniga unbaa hadda waxaan isku dayay dalka intaa tiro la eg master laboratory wax bixiya hal door keliya lagu arka in ardada ciidda ka badatay qaar ka mid ah si ay u noqdaan macalimiinta berita ee laboratoriga loo habeeyo waxa weeye aqoontu kuma eka halka adoo shaqaysanaya baan waxaan idinka codsanayaa gacantaana shaqada ku wada gacantaana tacliinta marna ha joojinin intaad nooshi marna ha joojinin waan ka hadlay nolosha iyo deed nolosha maxaan dhahaa shaqaalaha caafimaadku yurub waad aragteen xanuun baa xoog u galay safka koowaad yaa ku jira shaqaalaha caafimaadka ayaa coronaviruska galay ratarata bii u leeyay dalkii aan ka soo baxay jaamacaddiisa talyaaniga
dhowr iyo toddobaatan ayuu bil gudaheed ku dilay dhakhaatiir ah nursin lama tirin ayuu bil gudaheed ku dilay maxaa dhacay safka koowaad bay joogeen marka waa inaan u aragnaa haddaan nahay mas-uuliyiinta dalka caafimaadka dadka ka shaqaynaya inay safka koowaad irbadaad qof ka soo saaraysa amaad ku habeynaysaa xanuunka h i v adiga ka qaadi kartaa aad ka qaadi kartaa hepatitis aad ka qaadi kartaa kan iyo kan neefuu kugu soo dhawaado qol baan subaxdii galaa qolka aan ku jiro marba qof baa soo gelaya weliba soomaalida waxay dunida kaga xun tahay qofka qabiil baa wada qof ma socdo keligiis shan iyo labaatan qof baa qofkiina albaabkay kugu xiranayaan shan iyo labaatankaasiba markay kugu neefsadaan wuu baxaya shan iyo labaatan kala soo geliya waa kugu neefsanayaan way baxaya marka halkaa maxaad ka arkaysaa waxaad ka arkaysaa xirfaddeennu inay khatarta ugu badan ay hortaallo sida awgeed hadday xukuumadda tahay iyo hadday isbitaalada private-ka tahay iyo hadday dhakhaatiirta ay la shaqaynayaan tahay dhammaanteen waxaan anigu ku talin lahaa in shaqaalaha hoos loo eego xirfadda noocaa leh waayo geeri iyo nolol bay u dhexeeyaan noloshooda geeri iyo nolol ayay u dhexeeyaan noloshooda ya waxaa u dhexeeyaan waxa aan idiin sheegaya oo saacad karaahiyaa loo yeerayo waxay gelaysaa inantii habeenkii saqda dhexay gelaysaa maaragtay shifti gelaysa caawo dhan halkaasay taaganta marka waa nolol adag laakiin waa nolol farax badanna leh hadday waxaagu wanaag kugu ay kugu dhammaadaan marka waxaan idin leeyahay jaamacadahana waxaan talo ku siin lahaa in kolba dafcadaha ay soo saaraan aanay iska daba soo saarin dhowr kun oo dee sheybaare ay u beddelaan xirfad kale haddana oo suuqa xirfad kale nooc kala ay ku sii daayeen waayo kuwii horaan shaqo hayn kuwo kaloo soo saarteena xaggeebay markaa ayay gelayaan ta saddexaad jaamacaddu waa inaanay halkaa kaga harin ciddii ay soo saareene waa inay dhakhaatiirta xiriir la yeeshaan waa inay isbitaalada xiriir la yeeshaan waa inay wasaaradaha xiriir la yeeshaan waa inay mas-uuliyadda iska saaraan shaqo raadintii dadkii ay soo saareen laakiin albaabkaa ka baxday nabadeed yaa aanay noqone waa inay aabo u noqdaan iyo hooyo u noqdaan ay baadi goobaan maarat weliba ardayda ugu number one-ka iyo two iyo three-ga iyo waa in la abaalmariyaa si un waa in loo abaalmariyaa shaqo lagu siiyo maxaa dhacay dee kuwa kale ku higsanaya oranaya idana wanka gal iyo tuuga hadday arkaan kuwii hore oo lagu qaatay maxaan dhahaa sida qalabka waxaa dhici karaa dhakhtarkii ama meeshii kale caafimaad miiskan oo kale qol yaroo la eg ayaa waxaa yaalla microscope waxaa yaalla xabad maarata magaciisii waxaa la yaha waa sheebaar adduunkiina maanta wuxuu marayaa hal milyan oo goor buu kor u kacay oo qalabkii maanta qofka lagu ogaanaya ku siinaya jawaabta saxda ah yaa ay gaareen meel walba inaad heli kartid marka waxaan ka wadaa aqoonta qofku iyo qalabka qofku haddaad adigu halkii taaganta iyagu ku sugi maayaan iyagu way kaa korayaan waxaa lagu qiyaasaa afartii sanaba wixii aad soo baratay nus inay suuqa lagu daray marka haddaadan waxbaran haddaadan maaragtay aqoontii aadan kordhin wixii aad soo barateena inay halkaa ku yaacayaan maaragtay aadan habayn muxuu ahaa duruufaha marka waan ka hadlay horumarinta maaragtay agabkiiyo aqoontiina waataan mas-uuliyaddiina waataan ka hadlay wixii aan ilaabeena su-aalahan kusii daynaya dhakhaatiirtu hadda hadalkii aad noo sheegtay oo ahaa inaanay tujaar ahayn oo aanay macnaha aanay heerkaa gaadhin iyagu heerka tijaarta kale gaadho laakiin aynu aragnay bini'aadankii u baahnaa inuu dhakhtarka la kulmo oo dhibaatada uu qabo u sheegto haddana ay mararka qaar xayirayso lambarada loogu goynaayo qofka beeshinkaa loo goynaayo lacagta laga qaadaayo inay ka reebayso oo ay ka joojinayso dhakhtarkii u baahnaa inuu lacag ahaan jeebkiisa uu ku qaadan kar waayo lambarkiisii alaha ugu waaweyn ee dhakhtarkaan idiin lahaa taajir ma noqdo waxa weeye haddaan $100 ka qaado bukaanka oan aruuriyo hami keliyaan leeyahay
hamigaas waxa weeye haddaan CT scan haysto MRI sooy haddaan MRI haysto maartay microscope maskaxda lagu qaado sooy mid walbana wuxuu joogaa mil bal MRI-ga kaliya hadda aan qiyaas internetka aad geli doontaan qiimaheeda baara hal milyan iyo shan boqol hal milyan iyo lix boqol oo dollar haddaan maalin walba idinka qaado konton dollar cimriga igu dhan gaari maayo dowlad noo iibinaysana maayo tujaar noo iibinaysana maayo haddii aan inta aruuriyo aruuriyo deynna ku qaato wixii aan keeno ma ku ammaannahay mise waa ku ceebaysana waxa dadro dhin baan ka cunaynaano sababtaan kule tujaar ma noqon kartid hami baa ku jiidayo aqoontii baad is leedahay halkaa kala gaar halkaa kala gaar saad u leedahay halkaa kala gaar ayaad waxaad aruurisayba kaga dhimanaysaa adigii welidaba daba socda markaa birtaan adeegisay qalabkaan adeegisay ma ahan waxaad gaar u leedahay ee bukaankii aadi lahaa hindiya maleeshiya meel kale aadi lahaa ayaad magaaladiisi ugu keentay qalabkii oo maaragtay markaa gaari ka khasaari dayurad ka badbaadi hoteel ka badbaadi turjubaan ka badbaadi ajnabi ka badbaadi waxaasoo dhan waxaad ku keentay wax yaryarood ka aruurisay iyo ka ayood u dhaqaalaysay hadoogaada lacagtaa mid ka badan dowladdu way aruurisaa may soo iibiso lacagtaa mid ka badan ayay dowladdu aruurisaa xukuumaduhu aruuriyaa tala xumida waxaan weydiin lahaa dhaktarka kole xirfadiisan dhakhtarnimo kole dalka Soomaaliland keligunbaa kole ku shaqeeya yaqaanana waxaan weydiin lahaa in sababta deen inuu dadka xirfadiisan isagu baro ama ay qorshaha ugu jirto inuu dhigo ama jaamacad u furo defensiyo wax takhasusyada wadnaha la qalayo maskaxda la qalayo waa takhasusyada ugu dheer caalamka ay sameeyaan lix sanad ka baxday lix sano kalena waxaa lagu barayaa qalliinkii maskaxda lagu barayo lixdaas sano ee qalliinka maskaxda lagu barayo ama xangullaha lagu barayo macallimiin culculus oo culculus oo mid walbaba qayb uu ku takhasusay ayaa loo baahanyay aniga iska dhaafee takhasusyada noocaas ah intaan dalku u ruqansan waxaan kula talin lahaa kuwa yaryar ee fudud ha lagu ruqansado dowladda ha ruqansado bal horta kuwa culculus yaa qofku wuxuu haystaa inaan anigu soo saari karo waxaan soo saari kara maahane waa wax warshad weyn weeye oo maaragtay dee caalamku u samaystay inuu takhasuska noocaas uu samaysto qalabka lagu qalayo maskaxda lagu qalayo ee ardayga lagu barayo ayaa malaayiin dollara MRI-gii aan la doconayo sanadkii barka ayaa la afartanka dollar aan ka aruuriyo oo aan cay ka qaaday waxaan kaloo ku soo koobayaa marka walaal awood aan u leeyahay maaha wax maaragtay qof aan bari kara maaha sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodi wax la dhiga caynkoodi shirkad ku caan baxday shaqaalo loo carbiyey howl wakhti cayiman ku idleeya awood construction company cajiib maaha waa cajaayib haddaad hayso cuud ka saar kirada ciilkeeda calaacalka joogtada qoyska ugo aqallada cajiib eesh calaa dhismo foo bangalo bangalo foo blood mis blood masjid bakaar iskuul sariibad u dhis bulshada u iibi caruurtaada ku casu marwada maxaa faarad cudoon adeeg ku cunta ma awood construction company ku diyaar waxaa caynad alminium agab fanager ku ciilti sida albaab daaqad qalabkii guryaha xafiis aan walba leh u doona awood construction company alla yaa cizeg makiinada jaajir u qoday cadad walba oo aad dalbato awood construction company wuu kaale laazim waa culays gaadiid ku cilbax ha laga caawiyo iska rogo ka dalba awood construction company aan ku caawiyo tilmaanta waxa uu ku yaalaa awood construction company agagaarka inaa abdilne maxdaarka sky motors ayuu u dhow yahay wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiid taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta construction company.